dufcadii 13-aad ee ka qalin jibisa jaamacadda Soomaaliya ayaa xaflad ballaaran lagu sameeyey garoonka X Konis ee dhowaan lagu magacdaray Alla u naxariistay Duqii Hore Muqdisho Injineer Riiso. Ardaydan oo tir ahaan gaaraysay 2,182 ayaa buux dhaafiyay gudaha garoonka, waxaana isugu jireen kuwa dhammaystay heerka koowaad ee Bachelor Degree iyo heerka labaad Master Degree, dhammaystana kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadda iyo waalidiin badan oo doonayay in ay farxad la qaybsadaan carruurtooda. Gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Dr. Ismaaciil Cali Siyaad ayaa ka hadlay tirada ay soo saartay jaamacadda Soomaaliya. Waxaan halkan hambalyad diiran uga soo jeedinayaa ardayda qalin jabinaysa maanta, waalidiintood iyo macallimiintoodaba. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hubaal ah in badan oo idin ka mid ah inay maanta farxad darteed ay iloobi doonaan caqabadihii ay la soo kulmeen. Iska ilooba duruufihii adkeeyaa wax ku soo barateen, dhafarkii iyo adeegii aad muujiseen intii aad waxbarashada ku jirteen waxay noqdeen kuwa miro dhala. Maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhida jaamacadda Soomaaliya. Waxaa jaamacadda ka qalin jabinaya maanta 2,182 arday, waa 2,182 arday, waa 2,182 arday oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Qaar badan oo ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysa oo halkan fadhida waxay wax ku soo barteen deeq waxbarasho oo ay bixisay jaamacadda Soomaaliya. Wasiir Duulaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in ay muuqato wada shaqeynta Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Soomaaliya, waxaana uu hambalyeeyey ardayda maanta qalin jabisay. Hambalyaan idin leeyahay, run ahaantii haddaanahay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare, sharaf ayay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano, inaan maanta halkan aan joogno, inaan aragno arday Soomaaliyeed oo qurux badan oo si caafimaad qabta waxbarashadooda ku dhammaystay. Cabdullaahi Axmed Salaad oo ka mid ah ardayda qalin jabinaysay ayaa kaalinta koowaad u galay ardayda, waxaana uu ka waramayaa sida ay u suurogashay. Ku imaan kartaa waa dareemi kartaa juhdi iyo dadaal dheer, Ilaahay mahadiis, Ilaahay garab istaag, Ilaahay awooddiisa dartiis ayaa kusoo gaaray, waalidka oo dadaala dartiisa iyo aniga dartay oo dadaal badan geliyey duruustii aan dhiganayay, macallimiinteeda oo garab istaagay iyo dhammaan jaamacadda Soomaaliya. Ayaan Cabdiqaadir Cantoobo waa hooyo laba caruur leh, waxay ka mid ahayd ardaydii maanta qalin jabinaysay. Wareysi ICSRTN ayaa kaga warantay sida ay ugu suurgashay iyada hooyo ah inay dhammaysato waxbarashada. Alxamdulilaah, horta markii hore intaan waxbarashadeydu bilaabin kahor inaan guursado waa jeclay. Haddana anigoo waxbaranayo guur la ii soo bandhigtay, alxamdulilaah waan aqbalay. Wuxuu Ilaahay fududeeyay rabaa always fududaado. Haddana waa ii fududaade, laba gabar oo yaryarna waa haystaa, waxbarashadeydana waa wataa. Alxamdulilaah, waxba igama maqno. Waa la ii soo bandhigay, dad badan waa ii soo bandhigeen. Horta gabar waxbaranayso hadday intay familkeedu tagtee dhaado ninkaana wataa inaa guursadaana rabaa, familka way ka niyad jabayaan xaqiiq. Haddana saasay tahay anoo dareemaya inay culaysyo jireen. Haddana aan ku dhiiraday banaanka soo dhigay hooyada iyo aabe, barbaarintii ay soo barbaariyeen, garabsiintii, for everything, ma ku gacan seerin oo meel cidla ma soo istaagin. Oo maanta level baajaa taaganahay, brine level master iyo PhD iyo ka badan inaa gaaro, aan rajaynayaa insha allah. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.